daawada yaal kusoo dhawaada warka barkanima ee calan sida media fadlan haddii aan ugu cusub tahay subscribe saar gambeelka furo daawo wararkii ugu dambeeyey fadeexad soo baxaysa kadib 50 milyan ee loo qoonday cudurka caabuqa 19 iyo isbitaalada qalab casri ah loo geeyo ayaa la sheegay in laysdaba mariyo islamarkaasina fadeexad xooggan ayaa kusoo wajahan dilla soomaaliya kadib markii siyaasii maamulka hirshabeelle uu ku dhintay bilaa oxygen la'aan hada ahdee waxaa la sheegayaa in maanta isbitaalada magaalada muqdisho qaarkood la xiray xataa hooyooyinka foosha ah aan la aqbalaynin tani ayaa fadeexad ku noqonaysa ra-iisul wasaare khayre oo ballanqaaday $5 milyan maraykanka ah $5 milyan ayaa dowladda sheegtay in ay u qoondaysay in la tacaalida cudurka caabuqa 19 laakiin nasiib darro daraad ayay ahayd markii isbitaalka martini wax daryeel xumo caafimaad ugu geeriyooday wasiir hirshabeelle khaliif muumin kadib markii la waayay oxygenka uu ku neefsado sida eheladiisa iyo siyaasiyiin kharaabo la ah marxuumka warbaahinta u sheegeen islamarkaasina ay sheegeen xataa dhaqaatiirta halkaasi joogtay waxay nagu amreen inaan daawooyinka dibadda kasoo gadano ama dibadda aan kasoo iibsano maadaama uusan xataa aalin kiniiniga madax xanuunka ah gudaha martini si kastaba haatee tan ayaa fadeexad weyn ku noqonaysa oo waxaa la leeyahay 50 milyan intay gashay haddaba su-aasha meesha taagan ayaa waxa ah xaggee la geeyey lacagtii loo qoondeeyey ee la tacaalida cudurka caabuqa 19 jeeb dad kale miyay gashay mise jidka ayay kusoo jirtaa haddii mas-uul dowladeed daryeel xumo caafimaad ugu geeriyooday isbitaalka dowladda ay sheegtay diyaarinta in $malaayiin lagu bixinayo ma kula tahay in daryeel caafimaad uu ku heli karo muwaadin danyar ah oo cidna daba soconin ama siyaasi oo daba soconin islamarkaasina hooyo waayeel ah oo aan masaakiin islamarkaasina cid siyaasi daba soconin ma kula tahay inay daryeel heli karto taasi ayaa su-aal isweydiinaysa mar haddii mas-uul ka tirsan maamul goboleedyada loo waayey inay halkaasi oxygen loo xiro ayaa waxaa soo baxaya fadeexad ah in halkaasi xataa dhaqaatiirta halkaasi joogta ama kalkaaliyaasha aysan u tababarnayn in aysan garanaynin oxygenada oxygen cusub ayaa laga soo qaaday yari isbitaalka Digfer islamarkaasina isbitaalka Martini la geeyey kadib markii la codsaday inay oxygenka ku xiraan marxuumkii gooriyey ayay waxay yidhaahdeen ma garanayno oo qaab loogu xiro sidaa daraaddeed caafimaadka wasaaradda caafimaadka ayaa inta badan ku ammaantay inay hayso dad tababaran islamarkaasina khibrad dheer u leh inay la tacaalaan caabuqa 19 islamarkaasina bukaanada waxaa ugu baaqaynaa madaxda dowladda in arrintani si deg deg ah wax ugu qabato dadkana aysan u loogin cudur iyo daryeel xumo wada jira haddii kale dadka oo run loo sheego hadalkooda islamarkaasina si toos loo yidhaahdo waxba ma awoodi karno waxaa macquul ah in qof walba oo xanuunsan ay familkooda ay la tacaalaan islamarkaasina ay gooni ay bukaankaasi ula tacaalaan si kastaba ahaatee tan fadeexad weyn ay ku noqonaysaa filla soomaaliya xilli maanta ay shireen guddiga u qaabilsan caabuqa 19 oo ku jiro ra-iisul wasaare xasan cali khayre arrintani ayaa fadeexad weyn ku noqotay kadib markii ummadda soomaaliyeed gaar ahaan reer muqdisho ee fajac la noqotay in mas-uul loo waayey in oxygen lagu xiro islamarkaasi lagu badbaadiyo si kastaba ahaatee qodobadaasi iyo lacagihii la lunsaday halkii ku dambeeyaan dib ayaa ka daawan doontaan calan sida media fadlan nala joog dhinaca kale maamulka gobolka hiiraan oo ciidamo fara badan geeyey xadka etoobiya si shacabka loo ilaaliyo islamarkaasina maalmihii u dambeeyey qaad tira beel ah lasoo gelinayay qaadkaasi oo dalka etoobiya ka imaanaya islamarkaasina aad looga cabsanaya in caabuqa 19 lagu soo qariyo wafdi uu hogaaminayo guddoomiyaha gobolka hiiraan ee aanan xilka weli la wareegin cali jayti cismaan iyo saraakiisha ciidamada ammaanka ayaa gaaray deegaano ku dhow xadka gobolka hiiraan uu la wadaago dalkaasi etoobiya oo aan sidaas u dheereen jeedka wafdiga ay u tageen deegaanada xadka ayaa waxaa lagu sheegay in fulinta awaamiirti madaxda qaranka iyo madaxda hirshabeelle ee ah in bulshada laga badbaadiyo caabuqa 19 lana xiro xuduudda dalka uu la leeyahay dalkaasi etoobiya maadaama jaad xaddaaf ahay maalin kasta ay kasoo geliyaan ganacsato soomaaliyeed guddoomiyaha cusub ee gobolka hiiraan cali jayti cismaan ayaa sheegay in xilligani wixii ka dambeeya la xiray xadka uu gobolka hiiraan la wadaago dalkaasi etoobiya iyada oo la geeyey deegaanadaasi xadka ah ciidamo fara badan oo booliis ah islamarkaasina ilaalinaya qof kasta oo halkaasi kasoo tilaaba maalin ka hor ayay ahayd guddoomiyaha baarlamaanka hirshabeelle cusmaan barre maxamed waxa uu sheegay in xadka gobolka hiiraan uu yahay mid iska furan islamarkaasina jaadka ka yimaada etoobiya oo si caadi ah loogu geliyo gobolka hiiraan islamarkaasina aad moodid in shaqsi kasta oo halkaasi iibsanayo xaaladani qaad joojinta ayaa bulshada reer hiiraan ay aada usoo dhaweeyeen islamarkaasina ay ku farxeen maadaama suntaasi lasoo gudbinayo ee waxyeelo u keeni karta dadka waayeelada ah oo aan weli halkaasi cudurka caabuqa 19 ee laga helin maa gobolka hiiraan dhinaca kale guddiga qaran ee ka hortaga caabuqa 19 oo kulan isugu yimid iyo ra-iisul wasaare khayre oo ka qayb galay arrintana falanqeeyey xaaladda cakiran ee ka taagan gudaha dalka soomaaliya xilli 6 qofood oo shalay la shaaciyey
kulankani khadka internetka video conference ay ku yeesheen xubnaha guddiga qaran ee ka hortagga caabuqa 19 ayaa looga hadlay waxa ka qabashada xaaladda taagan ee dadaallada nafbadbaadinta muhiimadda ay leedahay wacyigelinta bulshada iyo gargaaridda dadka u nugul cudurka caabuqa 19 oo ku yeelanayo saameyn dhaqaale, ayaa lagu yiri. Guddigani oo video qof waliba gurigiisa jooga isxog wareysi ku sameeyey, isla markaasina soo hadal qaaday arrimo dhowr ahi, guddiga ayaa kulanka ku soo bandhigay warbixinadii ugu dambeeyey ee xaaladda caabuqa 19 ee dalka, dadaalada loogu jiro xakamaynta faafintiisa caabuqa 19 iyo fursadaha jira in loogu faa'iidaysto. Waxaana la isku raacay in la dardargeliyo dadaalada socdo hanaan wadajir ahna loo abbaaro ka hortagidda khatarta bulshada ugu imaan karta cudurka safmareynka ee dilaaga ah ee iminka magaalada Muqdisho uu ku dilay 2 qofood. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xasan Cali Khayre oo shirkaasi guddoominaya ayaa faray wasiirada qorsheynta gargaarka iyo arrimaha gudaha caafimaadka hay'adaha dalka ka howlgala ay wargeliyaan inay gargaaraan dadka danyarta ahay ee dhibaatadu kasoo gaartay saameynta caabuqa 19 ganacsatada Soomaaliyeed, ayuu ra-iisul wasaaraha ka codsaday inay qaybtooda ka qaataan kaalmeeyaan dadka u nugul arrimahani, isla markaasina dad fara badan oo masaakiin ahi oo xoogsan jira ayaa iminka gurigooda jooga, isla markaasina baahi halkaas ku haysa. Ra-iisul wasaare Xasan Cali Khayre ayaa sidoo kale guddiga faray in sare loo qaado wacyigelinta bulshada iyadoo ay ka qayb qaadanayaan culimada, dhaqaatiirta iyo dhammaan dadka indhaha u ah bulshada reer Soomaaliyeed, si dadka Soomaaliyeed ay wax badan uga ogaadaan cudurka ayna qayb ugu noqdaan dadaalada lagu xakameynayo cudurka caabuqa 19 lagu wacyigelinayo ummadda Soomaaliyeed. Guddiga qaran ee ka hortagga caabuqa 19 dadaal xooggan ugu jiro ku guuleysiga cudurkani dunida dhibaatada badan ku hayo ayaa ku guuleystay fulinta qorshe badan oo qayb ka noqonaya daryeelka faafinta cudurkani ama yareynta faafinta cudurkani, ayaa warbixinta lagu yiri. Si kastaba ha ahaatee, guddigani ayaan la ogeyn inay isku soo qaadeen maalmahani hadalhaynta ugu badneyd oo la sheegayay in isbitaalka Martini ee loogu talagalay bukaanada in la geeyo halkaasi oksijiin la'aan ugu geeriyooday wasiir ka tirsan Hirshabeelle, isla markaasina laysla dhexmaraya in isbitaalka Martini xataa aysan aalin qalab wax lagu baaro, taasina ay caqabad xumad ku noqonayso guddiga iminka shiraya, isla markaasina ka hadlaya arrimahani. Xog ay heshay calansida media ayaa sheegaysa in inta badan isbitaalada magaalada Muqdisho sida gaarka loo leeyahay ay joojiyeen qaabilaadda bukaanada cusub ee isbitaalka yimaada. Isbitaalada ugu waaweyn qaarkood ayaa saaki gabi ahaanba laga joojiyey, xataa hooyooyinka umusha ah ama foolanaya in halkaasi la keeno. Wararka aan helayno ayaa sheegay in maamulka isbitaalada ilaaladooda ku wargeliyeen in aysan soo dayin bukaan cusub, xitaa dumarka foosha ahi, sabab la xiriira in cabsida cudurka caabuqa 19 oo ku faafaya magaalada Muqdisho. Dhowr qof oo hadda ku xanuunsanaya Muqdisho ayaa tagay isbitaalada qaar, waxaana loo sheegay in aan la qaabili karin sababa la xiriira cabsi ay ka qabaan cudurka caabuqa 19 oo dalka kusii baahaya, isla markaasina albaabada laga soo celi. Isbitaalada isbitaalka Digfeeriya Aadan Cabdi ayaa la xiray kadib markii lagu arkay kiisas cusub oo caabuqa 19 ah. Waxaa ku dhacday khasaaro sababtoo ah bukaanadii dhan ayaa ka baxay, kuwa cusubna kuma dhiiran karaan marka sidaasi ayay ka baqayeen, kuwa kalena, ayuu yiri mid ka mid ahay dhakhaatiirta Muqdisho oo la hadlayay warbaahinta qaar oo xogtaani siiyey. Haddaba Muqdisho, isbitaalada waaweyn ee sida gaarka ahi loo leeyahay ma jirto bukaano cusub oo ay qaabilayaan, waxayna arrintaasi halis ku tahay caafimaadka dadweynaha. Qaar ka mid ah dadka xanuunsan ee loo diiday daryeelka ayaa hadda lagu daaweynayaa xaafadahooda kadib markii loo keenay dhakhaatiir ay kharaabi yihiin, waxaana dowladdu loogu baaqay in arrintani si degdeg ah wax u qabato, isla markaasina ay isbitaalada gaarka loo leeyahay ee dadka caafimaadka caadi u baahan halkaasi ay tagi karaan. Dowladda Soomaaliya ayaa sheegtay shalay in 60 qof oo ku dhacay cudurka caabuqa 19 guddiga u qaabilsan arrimaha caabuqa 19 ee Soomaaliya, iyadoo tirada shalay keliya la xaqiijiyey ay gaartay 35 qof, taas oo wadarta guud noqonaysa 60 qofood oo caabuqa 19 ugu dhacay gudaha dalka Soomaaliya oo ay ku jiraan Somaliland. Si kastaba ha ahaatee, bulshada Soomaaliyeed ayaa loogu digayaa inaysan dadka la kulmin ay gurigooda joogaan, isla markaasina iska ilaaliyaan caabuqa 19 oo fara ba'an ku hayo adduunka intiisa kale. Dadka Soomaaliyeed ayaa la doonayaa in aysan dhagaha xiranin ay maqlaan awaamirta lasoo saaraya iyo talooyinka, taasi ayay ayaga dan u tahay, maadaama qof waliba ama qaraabo walba uu leeyahay qof xanuunsanaya.
cudurkani ayaa waxaa aad ugu nugul dadka qaba xanuuno kale sida wadna xanuunka, dhiigkarka iyo sokorta xanuuno la mid ahi. Taas ayaa la doonayaa qof waliba oo ka mid ah bulshada Soomaaliyeed inuu aad isku ilaaliyo, isla markaasina familkiisa u naxo uusan cudurkani u keenin. Waxaa macquul ah hooyadiis ama aabbiis ama eeddadiis inay qabaan xanuuno kale isla markaasina caabuqa 19 hadduu guriga soo galo, isla markaasina uu ku halis u yahay inuu dadka xanuunsan ama waayeelada ahi si toos u baarayo. Taasi ayaa la doonayaa inay ka hortagaan dadka Soomaaliyeed.